أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورقة قلب نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قم بالك فرد داور كي قدن بي يوا قلب نمي أحد هوا ضبا حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي وركي قدن بي يدقال حقن أو كقر حي مقالة بلد ويني إيا عيدا مقودها أقلي حق حساسي وركي قدن بي يدقال علوس أو كدعي مقالة بلد ويني إيا جنرال حود أو وعاكم مري إن أو كساري دونا وسيري دا كشيرسان إيا هيرشبيل بلد ويني وركا كيمان إيا قبل كهيران إيا برتما صوماليا يا شيق إيا إن ساك الدقال حقن أو كقر حي مقالة داسي كاسو أو دحي عيدا مدى أمان كإيا مليشيات دابعسان جنرال أبوكر حود أو آدو أود بدن دقال كحوقي سوحا أو كدعي حافظ نور حواد iyada gaxjibiska dib markii ay gudaha u galeen maleeshiyaadka oo wato Abuukar Xuud oo ka soo horjeeday Hirshabeelle wararka ayaa sheegaya in iska hor imaad muddo socday uu ka dhacay halkaasii waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ma cadda ilaa iyo hadda qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka u dhexeeyay ciidamada dawladda iyo maleeshiyaadka hubaysan ee hoggaaminaya General Xuud halka wararka qaar ay sheegayaan in laba qof oo shacab ah ay ku dhinteen xaaladda magaalada Beledweyne ayaa iminka degan waxaana weli xiisad xoogan iyo dadaqaaqyo ciidan laga dareemayaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalkani uu salka ku hayo diidmada kooxda General Xuud ee ku aadan kulan ay maanta magaaladaasi ku yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaarkood shalay gaaray magaalada Beledweyne General Xuud iyo maleeshiyaadkiisa oo muddo ku sugnaa dowladda Beledweyne ayaa ka wada halkaasii abaabul ka dhanaa Hirshabeelle waxayna arrintu ka dartay markii madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi uu shaaciyay in shirka golaha wasiirada lagu qabanayo Beledweyne taas uu ka biyo diidan yahay General Xuud oo gebi ahaanba diidan maamulka Hirshabeelle lamana oga xilli kasta waxa dhici kara hase ahaatee abaabul dagaal oo xooggan ayaa halkaasi ka socda dhinaca kale General Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha la magac baxay kacdoonka Hiiraan ayaa faahfaahiyay dagaal dhexmaray maleeshiyaadkiisa iyo ciidamada dowladda oo saaka ka dhacay Beledweyne General Xuud oo wareysi gaara siiyey raadiyo mustaqbalay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan wuxuuna qiray inay dhankooda uga dhaawacmeen laba askari sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka ka qarxay Beledweyne uu yimid kadib markii sida uu sheegay looga baxay heshiis ay la galeen Hirshabeelle oo ahaa in shirar aysan ku qabsan karin magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan sida uu hadalka u dhigay dagaalka waxaa dhaliyay Hirshabeelle oo dhowr iyo toban wasiir geysay magaaladaasi si shir ay u qabsadaan waxa ay ka baxeen heshiis ay nala galeen oo ahaa in aan kulan ama mas-uuliyiin kale imaan karin ayuu wareysigaasi ku yiri General Abuukar Xuud generaalkan oo ka gadooday doorashadii Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa ku goodiyay in haatan wixii ka dambeeya ay xabad ku wajihi doonaan maamulka Hirshabeelle toddoba bil ayaan wanaag iyo nabad raadinaynay dhinac waliba waa nagala soo galay waxa ay u muuqataa in nala qabsaday in nala qasbayo balse ma aqbali doono xal aan xabad ahayn kuma wajahayno Hirshabeelle ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa xaaladda Beledweyne ayaa weli kacsan waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq u dhexeeya labada dhinac oo aad u xoogan si kastaba xiisadaani ayaa ku soo aadaysa iyadoo wasiirada Hirshabeelle ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne waxaana laga yaaba marar kasta in ay halkaasi dagaal ka dhacaan dabageed ayaa halkaasi asna waxa uu taagan yahay in wasiirada ay si nabad ah shirarkooda ku qabsan karaan magaalada Beledweyne dhinaca kale guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo guddoomiye dooranaya saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka inay doortaan guddoonkooda si ay shaqadooda u bilaabaan qabanqaabada kulamada lagu dooranayo guddoonka guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa ka socda magaalada Muqdisho iyada oo ay horay isaga dhex doorteen guddoomiye kumeel gaar ahi wararka la helaya ayaa sheegaya in loolanka ugu adag ee doorashada in loo geli doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay ku tartami doonaan musharaxiinta ay kala wataan fila Soomaaliya iyo mucaaradka xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa dhowaan tababar ku qaatay magaalada Muqdisho waxaana la filayaa inay dhowaan shaqadooda bilaabaan mucaaradka ayaa doonaya in guddoomiyaha doorashada uu ayaga dhankooda ka yimaado fila Soomaaliya ayaa ayagana xusuulduub ugu jiro in ay halkaasi ka helaan guddoomiyaha haddii kale hanjabaad culus ayay hawada u marinayaan nin guddoomiye mucaarad ahay haddii uu noqdo si kastaba ha ahaatee tartanka iminka ayuu bilowday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xub xasaasiya fila Soomaaliya oo si farsamaysan u baajisay safar dani ku tagi lahaa magaalada Baydhabo
waxaa baaqday safar la qorsheeyay inuu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ku tago magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Safarka uu Dani ku tagi lahaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa isla go'aamiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagaren iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, balse waxaa safarkaasi loo baajiyay si farsamaysan sida aan xogta ku helnay. Waxaa la qorsheeyay in Dani uu tago magaalada Baydhabo 30 Juun saacadda markay ahayd 5 galabnimo, waxaana lagu ballamay in lafta gareen uu Baydhabo kaga sii hormaro si uu halkaasi ugu soo dhaweeyo, balse markii uu lafta gareen gaaray Baydhabo ayaa waxaa Dani loo sheegay inuusan imaan karin Baydhabo sababo la xiriira in garoonka Shaati Guduud uusan shaqayn galabtii maadaama lagu wado howlo ballaaris ahi. Saciid Dani oo aan hore loola wadaagin in garoonka Shaati Guduud uusan shaqayn karin gelinka dambe ayaa iska dhaafay. Safarkii uu ku tagi lahaa Baydhabo wuxuuna u socdaalay magaalada Kismaayo oo ahayd magaalada labaad uu qorsheeyay inuu safar ku tago. Qorshaha lagu baajiyay safarka Dani ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka shaqeeyay madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa dhammaaday ee madaxa adag Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ka war helay safarka Dani oo la xiriira olole dhanka doorashada ahi, maadaama ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in Saciid Dani uu isku sharaxi doono xilka madaxtinimada Soomaaliya si uu meeshaasi ugu tuuro Farmaajo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen oo ku dhiiran waayay inuu si toos ah ugu sheego Dani inuusan imaan karin Baydhabo ayaa u adeegsaday qaab farsamo ah, waxayna xogta hoose sheegaysa in Saciid Dani uu og yahay sababta loogu diiday Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u diyaar garoobaya socdaal uu dibadda ugu socdo, taasoo haddana laga cabsi qabo inay meesha ka saarto suuragalnimada abaabulka safar kale oo Dani dadaal ugu jiro inuu ku tago magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la soo warinayaa inuu isku sharixi doono xilka madaxtinimada Soomaaliya, wuxuuna durba wajahayaa loolan siyaasadeed oo aad u adag oona kaga imaanaya filla Soomaaliya. Mar haddii uu musharaxnimadiisa ku dhawaaqo, Saciid Dani walwal iyo walbahaar iyo cabsi ayaa ku abuurmaya madaxweynaha filla Soomaaliya bilaa sharci darrada ku dhex fadhiya. Dhinaca kale, dabageedoo ku guuleystay inuu maamulka Hirshabeelle geeyo beledweyne, maxaase la filan karaa inay maanta ka dhacaan beledweyne? Waxaa la filayaa in maanta markii ugu horreysay golaha wasiirada Hirshabeelle shir ku yeeshaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shir guddoomin doona madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo sidoo kale ah kusimaha madaxweynaha. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in inta badan golaha wasiirada Hirshabeelle ay ka degeen ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kaga qaybgeli doona shirka golaha wasiirada oo muddooyinkan aan la qaban. Wafdiga wasiirada ee shalay gaaray magaalada beledweyne waxaa ka horreeyay saraakiil ka socday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle, kuwaasi oo maalmahan beledweyne ka waday abaabul iyo diyaar garow xoog leh. Haddii maanta magaalada beledweyne ku shiraan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle, waxaa muuqata in madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu ku guuleystay inuu maamulka geeyo beledweyne oo ay diidanayeen beesha uu ka dhashay Dabageed ee Xawaadle. Sidoo kale, in wasiirada xildhibaanada iyo saraakiisha madaxtooyada Hirshabeelle ay wada joogaan kuna howlgalayaan beledweyne ayaa ka dhigan in ay degtay xiisadii iyo abaabulkii ka dhanka ahaa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaabe. Si kastaa ha ahaatee, gebi ahaanba shalay galab waxaa soo baxay digniino culus oo ay soo direen kacdoonka gobolka Hiiraan uu hogaamiyo Jeneraal Xuud, isla markaasina waxay wacad ku mareen in aysan nabad ku hoyan doonin wasiirada hadda ku jooga magaalada beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, shacab badan ayaa la safan kacdoonkaasi, waxaana laga yaabaa in magaalada isbedesho maanta ilaa caawa. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.